galabta waxaan ka yimid Addis Ababa waxaan ka qayb galay shirkii IGAD shirkii inta aanu bilaaban ayaan waxaan fadhinay qol aniga iyo qaar ka mid ah wasiirada ila socday waxaan soo galay madaxweynaha Uganda Museveni wuxuu salaamay anigu wuxuu yiri ma waxa tahay ra'iisul wasaarihii farmaajo wagaasan waxaan ku yiri waxaan ahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed wuxuu yiri laakiin farmaajo ku magacaabay markaasaan yiri haa wuxuu ugu yiri haddii aad Soomaali tihiin oo aad isku aftihiin oo isku dhaqan tihiin oo aad isku diin tihiin oo aad dadkiina laynaysaan ma garanayo si aan kuula hadle wuxuu ugu yiri naarta af ingiriis buu ku hadlayeen naarta maxaa af soomaali lagu yiraahdaa marka wasiiradii la fadhiyey qaar ka mid ah qaarna waxay yiraahdeen naar qaarna waxay yiraahdeen jahannama markaasuu yiri soomaaliyey miyaadan jahannama ka baqaynina maadaama aad leenaysaan ilaahay caruurtiisa ku dhawaad 30 sano soomaaliyey waxaad leenaysaan dadkiina miyaanad ilaahay ka baqaynina inuu idin caqaabo waa qof aan muslim ahayn oo madaxweyne waddan weyn ka ah ayaa sidaa yiri anigoo ka xun ayaan wasiirada qaarkood iyo anigu maalinta ku xigtay waxaan la kulanay madaxweynaha Suudaan markuuna salaamay uuna soo dhaweeyey ayuu yiri soomaaliyey waxaa tiin isku af iyo isku dhaqan iyo isku diin ilaahayna wuxuu idin siiyey khayraad badan iyo dal aad u qurux badan maxaa idinku dhacay marka ilaa wax looga jawaabo ma hayna intaan aamusnay dadkeenni meesha fadhiyey oo wasiirre iyo aniga iyo taliyaha nabad sugiddo ila socday markaasuu su-aashii isaga nooga jawaabay markaasuu yiri anaa garanaya waxa idinku dhacay shaydaan baa madaxa idinka galay hadda waa sidaas ma turjumaa xataa shaydaan baa madaxa idinka galay horta kow annagu waxaan isu haysanaa inaan ka kala nimid gobollo kala duwan oo ku yaala dalka soomaaliya gudihiisa waxaan isu haysanaa inaan nahay qabiilo kala duwan waxaa laga yaabaa in qabyaalad ama dan gooni ah ama dan gaar ah ay baabiisay qarannimadii haddii aad marka oo ka fikirtaan adduunyadu waxa ay naga aaminsan tahay waxaa tusaale idiin ah safarkii yaraay oon hadda ka yimid waxaa laygu soo yiri waxaa laygu soo yiri wax walba waad haysataane maxaa idinka maqan dhul baad haysataan idinku filan dad yar baad tihiin khayraad baad leedihiin isku af baad tihiin isku dhaqan baad tihiin isku diin baad tihiin wax idinku filan waa haysataane maxaa idinka maqan waxaa naga maqan waa inaan ilaahay u noqonaa waa inaan ilaahay barinaa oon ugu shukrinaa nimcada uu ilaahay na siiyey laakiin waa inaan aqbalnaa inay adduunyaduna nala yaaban tahay annaguna aan isdhibaataynayno waxaan idinka codsanayaa in iyadoo bil ramadaan ah aan ku ballanno inaan dowladnimada ka wada shaqayno inaan aqbalno inaan isla xisaabtanno inaan aqbalno in dadka soomaaliyeed oo dalkan ku nool inaan dalkan wada leenahay inaan aqbalno inaanay cidi ka lahayn cid kale dalkan inaan aqbalno sida keliya oon horumar ku gaari karno inay tahay inaan qabyaaladda ka baxno aeroborka Addis Ababa markaan ka soo baxayna ayuu nagu yiri wasiiradiina soo dhaweeyey mid ka mid a aeroborkan wuu nagu yaraaday mid kalaan dhisanaynaa oon ku dhisanaynaa $4 billion oo dollar waxay qaadanaysaa inuu dhammaado 5 ilaa 10 sanado adduunyadu waxay ka fikiraysaa 10 iyo 100 sano soo socda annaga waxaan ka fikiraynaa nusi saaca soo socda qarax miyaa dhici doona xabad miyaa kugu dhici doonta xoolahaada miyaa la dhici doonaa waa inaan waqtigii isaga ahaa inaan ku bedelnaa waqti qarannimo waa inaan isu dul qaadanaa sanadkan iyo sanadka soo socda iyo kan ku xiga iyo kan ku sii xiga kan ku sii xiga waa inaan dulqaad yeelanaa dowladnimadu ma ahan bil iyo labo iyo sanad iyo labo iyo saddex dadkeennan waaweyn oo halkan isugu yimid dhallinyarada yaryar oo halkan joogta oo jaamacadaha ka soo baxda oo shaqala'aanta ah iyagoo shaqala'aana ayaanan haddana u hayn dalka ay xaq noogu lahaayeen
dib waa inaan u fikirnaa marka waana dib u fikirnaa oo ka fikirnaa sidii aan dhalinyaradan yar yar oo 175 iyo 5 bulshada ka ah waa inaan shaqo u abuurnaa hadii aan shaqo u abuuri weyno iyaga dib ku noqonaya bulshada marka fursada ugu weyn oo aan leenahay dalkan hadii aanay Soomaali waa dhalinyaradaas khatarta ugu weyn oo hortaagana waa iyaga hadii aan shaqo u abuuri weyno hadii aanay dareemin inay dalka wax ku leeyihiin hadii aanay dareemin inay fursad leeyihiin waa inaan ka wada shaqeynaa sidii dhaqaalaha waddankan loo kobcin lahaa si loo kobciyo waa inaanay qaar yar oo annaga naga mid haysan dhaqaalaha waddanka waa in dadka dhammay u siman yihiin waa in qofkii rabay inuu ganacsi abuurto uu leeyahay fursad uu ganacsi ku abuurto waa inaanu dowladda ka baqin waa inaanu ka baqin in annagu haddii aan xukuumad lahayn laaluush ka qaadayn waa in innagoo isla wada jirna aan musuqmaasuqa meel uga soo wada jeesanaa waa inaan nabadgelyada wax ka qabannaa waa inaan nabadgelyada wax ka qabannaa halkan annagoo fadhina ayaad maqlayseen inuu qarax dhacay hadda qof walboo idinka idinka mida telefoonkiisu ku booday kulligeen waan damqannay ilaahay ha badbaadiye waxaa laga yaabaa inay dad soomaaliyeed oo walaalaheen ku dhaawacmaan laakiin waxaan noqonnay inaan aqbalno inuu qarax meel ka dhaco aan ka wada cararno in qof meel lagu dilo oon ka wada orodno in dadka dhulkooda la qaato annagoo u jeedna aan iska aamusno in cadaalad darre ay jirto oo aan aqbalno inay cadaalad darre jirto haddii qof idinka idinka mida ay ka fikirayso dowladnimada waxaa lagu keeni karaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waad khaldantihin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu iyo baarlamaanka labadiisa aqal haddii la isku daro 100% ma dhamo bulshada soomaaliyeed sidee baad marka 400 ama 500 oo qof oo soomaaliyeed uga sugtaan iyaga keligood inay ka shaqeeyaan danaha bulshada dowladnimadu waxay tahay in laysla xisaabtamo waxay tahay in qof walba uu istaago dowladnimada qof waliba meel inuu ka qabto waa inaan annagoo wada jirna la dagaalannaa shabaabka haddii kale habeen walboon isu nimaadno halkan ama meel isugu nimaadno qarax baa dhacaya xukuumadda iyo dowladdu waxay ku bixisay waqti iyo juhdi badan bishan ramadaan inaan wax ka qabanno amniga waxaan uga qabannay xoog xoolo iyo maskax soomaaliyeed keliya waa bilow inta aan ka qabannay hadda waxaan rabnaa inaan 100 jibaarno laakiin ma yeeli karna haddaadan idinku gacanna siinina haddii aan dhaqaalaha waddanka la kobcin shaqo lama abuuri karo dhaqaalaha waddanka lama kobcin karo haddii aan amniga wax laga qaban amniga wax lagama qaban karo haddaanay dowladda iyo shacabku isgarab istaagin soomaaliya waxaan soo marnay ku dhawaad 30 oo ummadda soomaaliyeed ka khasaartay waxaan hortaagan fursaddii ugu weyneed oo soo martay ummadda soomaaliyeed sanado badan markii laga soo tiriyo fursadan wanaagsan ee dadka soomaaliyeed soo martay fursadan aan isleenahay waxay isku soo dhaweysay dowladda iyo shacabka fursadan yididiilada ku abuureysa abwaanada iyo dadka qaba baahida gaarka ah fursadan soo kacisay dumarka soomaaliyeed iyo ragga soomaaliyeed fursadan ay dadka soomaaliyeed oo dibadda jooga bilaabeen inay yidhaahdaan dibadda waa isaga soo tegaynaa dalkeennaan ku soo noqonaynaa waxaan rabaa caawa oo ramadaana inaan markhaati ka wada noqonno cidda laga rabo fursadaas inay uga faa'iidayso bulshada soomaaliyeed waa innaga halkan fadhina halkan waxaa fadhiya madaxdii dumarka soomaaliyeed madaxdii dhallinyarada madaxdii aqoonyahanada guddoomiyaha gobolka banaadir xukuumaddii golaha wasiirada dhallinyaro soomaaliyeed oo wax soo baratay dad badan oo kala duwan oo qaybaha bulshada ka mid oo magaalada muqdisho degan inta halkan joogta waa madaxdii qaranka madaxnimadu ma ahan inaad wasiir tahay ama ra-iisul wasaare tahay ama madaxweyne tahay waxa weeyaan meesha aad bulshada uga jirto